sida idiin sheegay waxaan lahay ucid iyo wadani umadda halkan aan ku shiraynay. Marka wadahadalku noo bilaabmay, waxaan rajeynayaa in insha allahu tacaala inuu berita soo gabagaboobo si fiicanna kusoo dhammaado, meel fiicanna way noo maraysaa. Aad iyo aad una soo dhoweyn haddaan wadani nahay. Wadahadalka noo bilaabmay aad iyo aad iyo qalbi furan baan kusoo dhoweynaa. Berita markay dhabaatada insha allahu wuxuu warbixinaa. Saxaafadda oo dhan waxaan idiin sheegayaa oqula in sidaa ogeydeen aanu la hadalay kulmiye laba cisho shalay iyo daraatoole. Maantana waxaan wadahadal u furay wadani labadii xisbi qaran oo caynkaas ah. Wadahadalladu waa hordhac maanta ahaana wadani baanu la bilownay, berina wuu loo soconayaa oo halkana deedna wixii ka dambeeya ayuunbaa wixii hadal aanu sheeginayo go'aana.